Gabadhan yari waxay la nooleed aabaheed. Aabaheed mar kasta uu ka farxi jiray wax kasta uu u sameyn jiray oo ka farxasay gabadhiisu waqti badan ayuu sii jiray si ay nolol wanaagsan ay ugu noolaato oo aanay wax muruga aanay dareemin. Mar kastana isagana farxad ayuu ahaa jirtay. Mar kasta iskuulka aadayse gaadhiga ayuu ku qaadi jiray ilaa albaabka iskuulka markuu geeyo ayuu ka soo noqon jiray. Markay weynaatay way isbedeleen wax kasta oo gabadhii wayba necbaatay aabaheed inay la ciyaarto, xataa way nacday. Habeen buu ku yidhi kaale ila cashee, laakiin waxay ku tidhi asxaabtaydan la soo cashaynayaa. Taasina murug hadalkaasina murug ayuu ku reebay aabaheed. Aad iyo aad buu u dhibsaday hadalka. Xilliga ay yareed markuu la ordayo ee ay daasho, isagu wuu soo qaadi jiray oo wuu soo xambaari jiray, balse marka ay weynaadeen ay isla jimicsanayaan, odaygu marka uu daalo iyadu socodkeeda ayay iska sii wadan jirtay oo may danay jirin aabaheed oo markuu daalo ee fadhiisto. Marka uu iskuulka keeno markay weynaatay, iyadoo aan macasalaameyn ayay iska tegi jirtay. Maalin ayay iska carartay, halkan wuxuu ku arkay agtiisa buug yaalla. Buuggii ayuu soo qabtay, buuggiina waa uu kala furay si uu u akhriyo waxa ku dhex yaalla ama ku qoran. Waxa uu arkay qoraal ku yaalla ama waa buuggeedii xasuus qorta, waxaana qortay xilliga yarayd, isaguna wuxuu u qaatay inay qorto xilliga ay weyn tahay. Wuu dhoola caddeeyey, iyadina way soo eegtay oo u soo dhoola caddaysay. Haddaba arrintani waxay ka jirtaa dhulkeenna ama Soomaalida dhexdeenna. Waxaa jira hablo badan iyo inamo badan oo aan u naxariisan waalidiintooda, hooyada iyo aabbaha. Waxa weeye kuwii ina soo koriyey ilaa habeenkaan dhalanay ilaa markaan weynaanay. Mar kasta waxay inoo hurayeen nafteeda iyo maalkoodaba inay xariiq ina soo gaadho may jeclayn. Adigu haddaad xilligan aad joogtid, haddaad diiday inaad u samafashid ama wanaag u samaysid, meel xun ayaad ku dabayn doontaa. Qofka waa labadiisa waalid u sameeya samafal ayaa guul gaadha. Daawada subscriber channel-ka Xikam Show. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay rajaan qaadkaaga iyo sidaad ugu xidhantay channel-ka Xikam Show.